waxkaradka beesha dhexe waxaan leeyahay ilaahay ba isku soo reebay beesha dhexe iyo galbeedka Soomaaliland tala wadaag la yeeshaan waa laga marmaan ee bal horta doorashadu dhinacay nooga dhacdo hadii ba ay qabsoobayso difaaca maxamed waxay la difaacayaa shacabka Soomaaliland oo dhan xildhibaano iyo shacabba in badan oo aqli fiican ku shaqeynaysa xukuumadda waxaan leeyahay shalay ba talaxmo ay nagelisay dagaal sokeeye oo ehel badan inaga dhintay ehel badan inaga dhaawacmay in badani ay xabsi ugu jiraan ilaa hadda aan waxba la iska weydiin aynu ku burburnay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan in badani ku barakacday gobolladii bariguna inagaga maqan yihiin oo ay gooni uga baxeen Soomaaliland siyaasi cabdirashid xasan matan oo ka mid ah siyaasiinta waaweyn ee reer Soomaaliland isla markaana telefishinka m m t v maanta kula hadlay magaalada boorama xarunta gobolka awdal ayaa ugu horeynba waxa uu ka hadlay dacwadii dhowaanta laga gudbiyey xildhibaan maxamed abiib xildhibaan maxamed abiib baasaboorka soo qaatay Soomaaliland intii ay jirtay oo dhan waxaa sitay wasiirada soo qaadan jiray xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka sidoo kale kulanka la leeyahay cid buu la kulmay soomaali meel ay tagto isku aragtaba waa la kulmaa wax dambiyana kama raaco xukuumadda iyo xisbiyaduna meel walba way kula kulmeen dadkeena soomaalinimaduna waa ehelnimo wax dhammaanayana maaha waana la kulmi taasina eed kuma noqon karto xildhibaanka siyaadaseed xildhibaan maxaa qabib wax lagu eedeynayo iyo xilliga lala beegsaday eediisba waxay u muuqataa xaalad abuur aad moodo in lagu raadinayo xasarad ka dhacda galbeedka Soomaaliland intaa waxaa dheer waan maqlaynay weygan mas-uuliyiin qaran iyo odayaal dhaqameed afxumo xaddaaf ah iyo kicin bulsho iyo iska horkeen sameynayay kuwa iyo kuwa horeba wax tallaaba oo laga qaadina aanay jirin waxaan moodaa in raalli laga yahay oo aad moodo in xasaradda la sii horinayo intaas oo kaliya ta kuma koobnay shirka jaraa'id ee siyaasi cabdirashid xasan mataan sidoo kale waxa uu la hadlay xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale bulshada deegaanka kale xukuumadda waxaan leeyahay shalay ba talaxmo ay nagelisay dagaal sokeeye oo ehel badan inaga dhintay ehel badan inaga dhaawacmay in badani ay xabsi ugu jiraan ilaa hadda aan waxba la iska weydiin aynu ku burburnay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan in badani ku barakacday gobolladii bariguna inagaga maqan yihiin oo ay gooni uga baxeen Soomaaliland xukuumadda waxaan leeyahay eedeynta xildhibaanku waxay la mid tahay eedeymo hore aad u gudbiseen sida tii guddoomiyaha xisbiga odani oo aad ku eedeysteen inuu argagixisada xiriir la leeyahay eedeynta joogtada ah ee bulshada Soomaaliland isugu soo hadhay daladaba jooga maalin walba waa Soomaali weyn iyo eedeynta la midka ah ee qof kasta oo dhaliil ka sheega xukuumadda la yidhaahdo waa cadowga gudaha ee Soomaaliland waxaan leeyahay xukuumadda waar galbeed nabad baa taal jabhadina ma jirto dagaal laga horeeyana diyaar uma aha waxay sugayaan waa doorasho dadkani waxay u joogaan nabad iyo horumar uma joogaan dagaal iyo colaad dhanka kale siyaasi cabdirashid xasan matan ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay xildhibaan maxamed abiib xildhibaan maxamed abiib waxaan leeyahay eedeyntaada waxaa difaacaya bulshooyinka Soomaaliland inta caqliga fayo waayo waxay u arkaan arrin eedeyntaada xaalad abuur waxaan ku oranayaa adiga uma baahnid aad inaad isdifaac u timaadid miidiyaha iska naso oo isdeji wax garadka beesha dhexe waxa oo in badan si fiican uga falceliyeen eedeynta xildhibaanka waxaan leeyahay inta weli ka aamusan gaar ahaan madaxda xisbiyada ururada iyo bahda dhaqankuba waa inay ka qaataan doorkooda si looga badbaado in talaxumadii bari inagaga dhacday ay galbeed inagaga dhacdo waxaan leeyahay maxamed abiib iyo guddoomiye cali axmed haddii inta xukuumadda kaga dhowey xukuumaddu u yaqaanaan innama qalqaal iyo edab daran waxa looga yaqaanaa gobolka laga soo doortay xaliyeeyo difaaca qaranimada iyo mataladii gobolkaba waxay la mid yihiin xildhibaanada kale ee gobollada kale oo inta soo matalay sidaas lagu ilaashadaan una xurmeynayaan ugu dambeyn waxgaradka beesha dhexe waxaan leeyahay ilaahay baa isku soo reebay beesha dhexe iyo galbeedka Soomaaliland tala wadaag in la yeeshaana waa laga maarmaan ee bal horta doorashadu dhinacay nooga dhacdo haddii ba ay qabsoobayso
وقدام بنتي سياسي عبد الرشيد حسن متانا يا سيدوك لو واحد الله هاللي بلشدة كل الدوانة كل دقان ديقان دا قبل دا قلبيت كسومالي لان فريتا وقدام بيسا وحنو قد بنيا شعبك قلبيت كسومالي لان وحن لاي حلال محمد بيب غير الساق ليلا او اريان ايام بجرو اما ايدين ايام ايد دو حكو كوبانت هاي انت حكومة دا وتكتل زمان تا هي انت كاقدو ايه بنت يا الظلمي قاقو صعب تميسا دفاع محمد وحيد لا دفاع يا شعب كسومالي لاند اوردن حلبانو يا شعبه ان بدن او عقلي فيه كش غيرس وحن دلاهي اذنك يان اذا كن ريحين مش اللي اذا دونيو او اه ان دبت قال يحمل لك ابو رديان كينا نبدينا الى شدا ونجينا الى شدا هورمركنا الى شدا وبالله التوفيق وعمران حسين ادن وررك تلفزيون كي ام ام تي في بورما معمل كشو 0.5 او هل unlimited internet مدة أفراطان ساعدودا أدغو استعماليا حرمضا كينان حدوا هدياد هيستو دولار غراع حديك 885 أفرقيس هدياد هيستيد كاش أما العقد تشيلنك السومالي لان غراع حديك 225 أفرقيس كدب دورو سيرو وحرمضا عسرقايا كينان وحاكلو بريبركا وبدلان كرتا انترنت أدغو استعماليا حديك 64 أفرقيس كدنا دورونيا نمبر 1 كينان معمل واتكو قولي ستا حرمضا كينان وكو شقينيسا مدة أفر لاتن ساعدودا